xogga soo baxaya ayaa sheegaya in wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay qorsheynayaan heshiis dhanka ammaanka iyo difaaca la xidhiidha oo dhowaan ay qalinka ku duugi doonaan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow fila Soomaaliya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar ugu bixi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu dhankiisa imanayo isiyaas afarke madaxweynaha Eritrea. Waxaa marti gelinaya Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo caasimadiisa lagu saxiixi doono heshiiska sida la qorsheeyay. Xukuumadaha Muqdisho, Addis iyo Asmara ayaa raba in heshiiska uu qorsheysan ay iskaga kaashadaan ammaanka iyo difaaca sida ay xuquuqu tilmaamayaan, balse ma jiro war dowladaha wali ka soo baxay oo xaqiijinaya. Khubarada ayaa su'aal gelinaysa nooca heshiiskan ammaanka iyo difaaca la xidhiidha iyo ujeedada ka dambaysa waqtigan, maadaama saddexda hogaamiye ay lahaayeen xidhiidh dhow muddooyinkii la soo dhaafay, horena u wada saxiixeen heshiisyo saddex geesood iyo laba geesood ba ahaa. Hogaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa ka digaya in Farmaajo uu saxiixo heshiis noocan oo kale ah xilli uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ahi, dalkuna uu isu diyaarinayo doorashooyin muran badani uu hadheeyey oo weli aan lagu heshiin goorta ay dhacayso. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa heshiiska ku tilmaamay mid halis badan xilli hore si khaldan loogu adeegsaday waaxda ammaanka. Maxamed Farmaajo, Abiy Axmed iyo isiyaas afarke ayaa hore u sameeyey waxay ku sheegeen isdhexgalka geeska. Saddexda hogaamiye ayaa isku kaliyeystay marar badan, iyadoo dadka wax falanqeeya ay qabaan inay jiraan arrimo qarsoon oo ka dhexeeya saddexda hogaamiye.